اسم قل يدو شو ناكسن صاحب يل وافري لباتن كبشمي سند كلبوكوني لباتن قدو بدو اوغو وين اضياش مقدشو او مدحوين فرماجو كعروضي كدي مركو فلون واي لببالان او كقاضي عيدان كيو اس اسي مدحوين فرماجو او دقال بيليد عصب لو اديك سنيو يسو معدرو اي اسو جيدا يان مدحوينها عيدي اوغو جهورير كبادنايد ايو عالم كود حالي دلال ايا شعيي ان بيشا حالي اي اركين اسلاماركانا ماانتي عيدايان قار كلانا ماانتي وي سوميهين اسنينتا ايين عيدايانا اسقب قبسيقي ايا قلافكي كدهيي مدحوينها اي مدحوينو كوحقينك بونتي لانا عركاس ايو مريا احمد كراش وحاو كوريميد مقع عابستي اوغو دنبيسي او سميي سعيدني war wanaagsan ayaa ka soo yeeray dawladda Soomaaliya iyadoo shaacisay in hoos u dhacay fiditaanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya madaxweyne Waare waxa uu ka farxiyay maxaabiis ku xiran xabsiyada Hirshabeelle qaramada midoobe oo dirtay umada Soomaaliyeed hambalyo ku aadan munaasabada Ciidul Fitriga iyo qaybta dambe warkeena oo ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus caalamka oo idil hatanna warkiyo fitsana odayaasha muqdisho ayaa si weyn kaga carooday madaxweyne farmaajo kadib markuu fulin waayay laba balan oo hore kaga qaaday sanadkani horantiisa waxa magaalada muqdisho balan ku kala dhigtay qaar kamid odayaasha dhaqanka muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo aanay ku saabsanayd in shir ay ka yeeshaan sida looga doodi lahaa maqaamka muqdisho iyo wadooyin muhiim u ah magaalada muqdisho oo wal xiran محمد عبد الله فرماجو ايا ملاقة ابقال ايا وضيالك لكبالان قادي اين ديب لوفري دونو ودوين مهيم او حرير مغالادو مقدشو وحاني مركة لكولان ليشن بيشي فبرايو سنت كان وحان مدحوينو اوك قادي بلان اي كفرحين او دياشا تاسو اهيد اين حبنك سعودو بيش عالمك مدحدة دولودة ايا وضياشا دقنك ايا قيبها كلادوان اي بولشدو اي كولان دوده كي يلان دونان سيد اللغي يليو مقامك مغالادو مقدشو qaar kamid wax garadka muqdisho oo la hadalnay ayay noo xaqiijiyay in madaxweynaha iska daa inuu ballantooda fuliyo oo xitaa ka baaqsanayo inuu la kulmo rajo weyn kama qabaan in kulan ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo maadaama aan wali loo sheegin xilliga ballanta ee kulanka madaxweynaha iyagoo xitaa dalbaday in qaabka online-ka ay madaxweynaha kula shiraan maadaama cudurka coronavirus uu cabsi badan ku hayo Soomaaliya ducda kalena ciidankii uu aasaasay madaxweyne farmaajo ayaa degal beled cusub loo adeegsanaya ciidanka guutada 14 Oktoobar ee uu aasaasay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo isla markaana lagu xasuusto nabadii ee dib u heshiisintii ay ka sameeyeen magaalada markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda lagu halagalay taariikh xun oo madow oo dhaawici karta guusha madaxweyne farmaajo uu ka soo hoyay dagaaladii markaa ee qabaailka salka ku hayay warar aan helnaa ayaa xaqiijinaya in gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahin Aadan Najax iyo gudoomiyaha degmada marka ay ciidanka 14 Oktoobar u adeegsanayaan caburin xarig iyo jirdilka dad gaar ah oo degan magaalada marka kuwaas oo wali ka soo kaban boogihii ka dhashay dagaalada isukeeye qaar kamid ah dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay in 10 dhalinyaro ah aan wax dambiya galin ay ku xiran yihiin magaalada marka kuwaas oo ka soo jeeda beelo gaar ah waxaan arintaas lagu tilmaamay beegsi gaar ah sidoo kale waxaa jirta in markii magaalada ay wax ka dhacaan la xiro oo kaliya dhalinyarada ka soo jeeda beelaha hawiye iyo reer banaadiriga waxaana dadku ay aad kaga cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan dad u dhashay beesha uu ka soo jeedo gudoomiyaha degmada marka iyo sargaalka hoggaaminaya ciidanka 14 Oktoobar waxaa jira kulamo ka kala dhacay Shalaanbood iyo deegaan dowladka ka ah marka kulamadaas oo lagu tashaday sidii loogu hortagi lahaa waxay ugu yeereen tacadi lagu hayo dadka deegaanka gaar ahaan beelo qaar oo baacsi lagu hayo dhinaca kalena ciidii ugu jahawreerka badnayd ayuu caalamku dhaxlay dalal ayaa shaaciyay in xalay bisha yarkeen isla markaana maanta ay ciidayaan qaar kalena maanta way soomayeen qaar kamid ah dalalka Islaamka ayaa sheegay in xalay laga arkay bisha Shawaal oo maanta ciid ay u tahay inta badan dalalka Islaamka oo shalay buuxiyay 30 Ramadaan iyagu waa u ciid oo ma jirto bil ay raadinayaan inkastoo aragtida bisha
ayaadkayd in isha lagu arko Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiya. Dalalka Muslimka iyo kuwa dadka badan ee Islaamka ay ku nool yihiin ee shalay ay u ahayd 29-ka Ramadaan waxay kala yihiin Pakistan, India, Iran, Oman, Sudan, Brunei, Bangladesh iyo Morocco. Waxana isha si weyn loogu wada hayay dalalka ku dhawaaqi doona in maanta ciid ay u tahay iyo kuwa isniinta ciidi doona. Ugu horreyn, Brunei ayaa ku dhawaaqday in la arkay bisha soo fur oo ay ciid u tahay maanta. Waxaana soo raacay Oman oo shaacisay in bisha Shawaal laga arkay dalkaas oo ay ciidayaan maanta oo xada. Dhinaca kale, Soomaaliya oo qaybo ka mid ah shalay laga ciiday ayaa xalay la waayay bishii Shawaal. Waxaana dad badan ay shaki geliyeen go'aanka ay ku ciideen iyadoo baraha bulshada lagu faafiyay ciid aragtay bisha Sanfur. Waxaa kaloo sheegay in ay waayeen bishii Shawaal oo ay dhammaystirayaan 30-ka Ramadaan dalalka India iyo Bangladesh. Waxaana dalalkaasi ay ciidi doonaan maalinta beri oo Isniina. Pakistan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in maanta axad ah ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal islamarkaana laga ciidayo guud ahaan dalkaasi. Suudaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ciid ay u tahay maanta sida uu shaaciyay golaha fiqiga islaamka dalkaasi. Waxaan markan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii anbaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale. Kaatana markaanu sii anbaqaadno qodobada warka janalkana, khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay madaxda sare ee maamulka Puntland, Axmed Karaashna waxa uu ka hor yimid mar kale magacaabis uu sameeyey madaxweyne Dani. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka soo horjeestay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenadii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Warqad uu soo saaray Karaash ayaa waxa uu ku sheegay inay sharci darro tahay magacaabistaasi isla markaasna ay ka soo horjeedo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan lagala tashan xubnaha wasiirrada cusub ee la magacaabay. Ugu dambeyntii Axmed Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ee Puntland ku jirto xaalada adag oo dhanka ammaanka iyo caafimaadka ah, isla markaasna loo baahan yahay in wax ka qabashada arrimahaasi loo istaago. Dhinaca kale, mar uu arrimaha munaasabadda ciidul fidriga ka hadlaya Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu yiri, waxaan dhammaanteen eebbe inooga baryaya inuu ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo farxad, barwaaqo, amni iyo horumar. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland midnimo iyo wadajir. Dhammaan shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, buu yiri, in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka. Haddaba arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay uu cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waxaana ilaa iminka aanay jirin dhaqdhaqaaqyo la doonayo in xal waara looga gaaro khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, taas oo laga yaabo in saameyn uu ku yeesho howlaha maamulka Puntland. Geesta kalan hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa fidista cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Guddiga qaran ee xakamaynta cudurka faafa ee coronavirus oo ku yeeshay kulankooda joogtada ah qaab muuqaalka adeega mareegtada internetka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qiimeyn ku saabsan saameynta uu cudurkan dalka ku yeeshay iyo weliba hoos u dhaca ka muuqda heerka faafitaanka cudurkaas. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona diiradda lagu saaray xaaladaha cudurka COVID-19. Sidoo kale Khayre ayaana xubnaha guddiga faray dardargelinta howlaha looga hortagayo faafitaanka dalka ee cudurka coronavirus. Waxaa intii uu socday kulankan lagu soo hadal qaaday fatahaada ka jirta meelo ka mid ah dalka. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa la dareemayay in uu bilowday hoos u dhac ku imaanaya tirada dadku uu soo ritay cudurkaas, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaana weli jira dadaalo lagu xakameynayo halista uu leeyahay COVID-19, iyadoo guud ahaan dalka la iska kaashanayo sidii cudurkan loo ciribtiri lahaa. Guud ahaan tirada uu soo ritay cudurka corona ayaa gaartay 1594, halka 204 ay ka bogsoodeen markii lagala tacaalay saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Dhanka kalena, madaxweyne waare ayaa ka farxiyay maxaabiis ku xiran xafsiyada Hirshabeelle. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiis loogu fidiyay maxaabiis ka mid ah kuwa ku jira xafsiyada maamulka Hirshabeelle munaasabadda Ciidul Fidriga awgiisa.
caafiskan waxaa ka faa'iideysan doona 10 maxbuus oo ku xukunaa dambiyo fudud sida ku xusan wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare. Haddaba talaabadan uu qaaday madaxweynaha maamulka Shabeelle ayaa ku soo aaday xilli lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda Ciidul Fidriga. Sidoo kalena hore ayaa maamul goboleedyada qaar iyo dowladda Soomaaliya ay caafis ugu fidiyeen maxaabiis kala duwan markii uu bilowday cudurka coronavirus ama bilowga shir barakeysan ee Ramadaan oo siyaabooyin kala duwan ee madaxda maamulada iyo dowladdaba ay caafisyo u fidinayeen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ugu sareysa ayaana munaasabadda ciidda awgeeda oo walba sida looga bartay aana fidin xilligan caafis ku aadan maxaabiista ku xiran xafsiyada dalka ku yaala. Qaramada midoobana waxa ay ummadda Soomaaliyeed u dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Fidriga. Warka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn lagu yiri baada qaramada midoobe ee koolgasha Soomaaliya waxay dhammaan dadka Soomaaliyeed u direen hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Fidriga. Qaramada midoobe waxay u rajeynaysaa dadka Soomaaliyeed Ciidul Fidri nabdoon oo xasiloon, maadaama si nabdoon aanu ku dhammaysana baal yiri bisha barakeysan Ramadaan oo ah waqti dabaaldeg iyo wadajir, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliyeed James Wan. Waxay ahayd arrin aad dhiirigelin u leh in la arko midnimada iyo waliba isku xirnaanta ay muujiyeen dad aad u badan bishii la soo dhaafay oo dhan, iyadoo bartanka looga jiray la tacaalida COVID-19 ayuu raaciyay. Waxaan rajeynaynaa in midnimada iyo isku xirnaanta ay sii socdaan maadaama dadku ay ciidan ugu dabaaldegayaan si niyadsami iyo waliba dib u heshiisiin ku dhahan tahay, iyadoo la ilaalinayo tilmaamayaasha badqabka caafimaadka. Ciid wanaagsan ayaana lagu yiri khilaafka dhanka aragtida bisha Shawaal ayaana sababay in dalalka caalamka Islaamka ay ku kala qaybsamaan munaasabadda Ciidul Fidriga ee sanadkan 1440 Hijriyada. Kala duwanaashan waxay horseeday in dalal laga soomay yahay oo la dhameystirayo 30 bisha barakeysan ee Ramadaan, halka kuwa kalena looga dhawaaqay in azabdidiiba ay ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Marka aynu eegno dalalka carabta, waxaa la shaaciyay in laba dal oo kaliya laga ciiday azabdigii, kuwaasi oo kala ah Soomaaliya iyo Muritaaniya, sida ay shaaciyeen wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta ee labadaasi dal. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus ee caalamka oo idil ayaanu eegeyna. Markii ugu horeysatan iyo markii ay bilowdeen in ay soo sheegaan warbixino bishii Janaayo, muslimiinta Shiinaha waxa ay diiwaangeliyeen eber cudurka coronavirus. Brazil ayaa xaqiijisay in guud ahaan 330,890 xaaladood oo ah cudurka coronavirus, waxa ayna dhaaftay Ruushka si ay u noqoto meesha labaad ee adduunka COVID-19 uu saameynta ugu xoogan ku yeeshay. Qiyaasii 80 milyan oo dhallaanka ayaa halis ugu jiri kara cuduradan looga hortegi karo talaalka sida gowracatada, jadeecada, iyo sidoo kale cudurada dabeesha oo sabab u tahay baalaleya carqaladeynta talaalkii joogtada ah oo ay waayeen qaar ka mid ah caruurtaasi maadaama uu saameyn haatan dunida ku yeeshay cudurka coronavirus. Hay-adaha UN-ka ayaana arrimahaasi ka digaya. Iiraan ayaana sabtidii ku dhawaaqday in ay dib u fureyso ganacsiyada, masaajidyada, iyo goobaha dhaqanka xilli dalkaasi uu isku dayayo in uu dabciyo cibaadihii uu soo rogay arrimaha la xiriira cudurka coronavirus. In ka badan 5.2 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa hadda la xaqiijiyay inay qabaan cudurkan loo yaqaano coronavirus, sida laga socotay xogta ay aruurisay jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 338,000 oo qof ayaana ku dhimatay adduunka oo dhan, halka 2 milyan oo qofna ay ka soo bogsoodeen.